بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وايدين سلامي صاحبتي كلغين ميل كسدون كا جوجتين وحان ايدين لاي وحان دانايسن مانتا جمعه واي سيدو كلا فيديوغان حد ان ان سميل نيدي موجرين لكن ارين دغدغ اي انغا معناها فوميل كين دن لسوكت بوناتي واح كلا ماها تعسي سامودو سوالتين بو مركا وحربنا انغا ان ا ودعينو كل نفس دائقه الموت سيدو كلنا اودك لي الين انغا واح واي ان ا ودعينو ايدي بركه سعيد سيدو كلنا تعسي تيران له اميشن غودبنا ايدي الى ان حريستو ان ا ودعينو اودس كلي الين هي ما سمينينو ان ا مرغنو ان على علو ان واح كسجنو مهمه واح واي ان ا ودعينو الى خبريغه هو واسع ان شاء الله كتاب كدهنا غانت ميدك لاكس ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وايدي ودا سلامي دمان اخيرت ميش كوجر ee ku aan ku jireenba meel walba aad joogtiin nac walba aad tii waxaan idin leenahay jimca wanaagsan ma sha Allah tabaarakala videogaani wax kale ma qosay sidoo idin sheegay waaye walaalkay Kamal maanta waxaan soo istaagnay labadeena oo wada jir ah waxaan leenahay ayeedeena Barko Saciid tacsiyada geerida naxdinta lehed ku timid oo lama filaanka ahayd amrigaaga waqtigaada iyo ajishaada meesha ku qornay intaas ay ahayd insha Allah Ilaahay waxaan ka bariyaa meeshan meer ka qeyr qabto meel ka wanaagsan meel ka fiican inu ilaahay ku sahlo taaso ah jannatul firdaws inu ka waraabiyo dambigaaga hore iyo dambigaaga dambe kulli inu ilaahay ku cafiyo wax alaala wixii adiga khaladaad ka dhacna ilaahay waxaan ka baryaa inu cafis iyo saamaxad inu ka siiyo maanta maxay leey adiga meeda tahay wax alaala waxa awoodid ma jirto oon ka ahayn anaga oo aynu nahay aruurtaada inaan halkan kuugu soo duceyno oo tacsiyo aan ku soo darno oo ilaahay aan ku baryino aan ku weydino wax alaala wixii khair qabo inuu ilaahay ku sahlo oo ah jannatul firdaws inuu ka waraabiyo insha allah taala dhammaan ehelada qaraawada asxaabta familka caruurta kulli dadka ay ka geeriyootina waxaan halkan fursadan ugu faa'iideysanayaa inay maanta ayadeena intaas waqtigeeda ee cimrigeeda iyo nolosheeda intaas uu ku ekaa taasina macnaheeda ma aha dhammaanteena inaan anaga wada joogeyna meesheena keligeeda inay baxayso run ahaantii adduunyada waxa waaye iga horumar waa kan dambeena ama waan kaa horumaraa adi iga soo dambeey taasi wax ka dhexeeya ma leh maxaa yeelay wax sharaf iyo qiima ay leedahay dunidan dusheeda maba jirto haddii ay sharaf iyo qiima ay lahaan lahayd rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ahaa khayru khalqillaahi adduunyada intuu uumay allah subxaanahu wa tacaala dadka ugu kheyrka badan ugu sharafta badan asiga maka tegi laheen mana geeriyoon laheen mana la oofsan laheen maxaa yeelay taasi waxay caddaynay asigooba wanaagsanay ayaa meeshan ka tegay dhammaanteena kulligeena yar ilaa weyn kii caafimaad qabo kii xanuunsan kii waayeel ah kii dhallinyaro ah kii caruur ah nooc walba aynu nahay rag dumar waynu wada dhimanaynaa kullu nafsin daa'iqatul mawt naf walba way dhammaynaysaa geerida maxaa yeelay dheh wax ilaahay u qoray waaye waqtiyada anaga aan noolnahay waqtiyada anaga aan baashaaleyna waqtiyada anaga aan ciwaadeysanayna waqtiyada aan ku sugannahay wuxuu rawa hanaqde waa waqti meel ku eg waaye ayeeyo qabrigaagan ilaahay waxaan ka baryaa inuu kaaga dhigo mid aada u qurux badan oo nuurka ilaahay inuu ku soo zaaido insha allahu tacaala insha allah kulli videogan inaan saas ugu dheeraan marabno intaas aan ugu talagalnay videogan intan aan kusoo gubaynaa asalaamu alaykum waraxmatullahi wabarakatuh.